shalay saasaad ahayd shalay kanaad ahayd kuwa qaarkood uu soo diro oo meelaha dadku caacayo wuxuu ku leeyahay shalay waa ammaanaysay qur'aani weligay qof ma ammaano horta mucaarid ma ihi mucaarid waxaa ah farmaajo waxaan anu mucaarid u aqaanaa qofka aan wadaniga ahayn ee wadankiisa aan u arxamin ee wadankiisa ka jeclaado inuu fawdo galo ka jeclaado mataqaanaa inuu kursiga haysto kaasaa mucaarid ani saasaa aaminsanahay laakiin xukuumadda aan ka tirsanaa waxaan wakiil uga ahaa oon oga shaqaynayo oo miiskaas golaha wasiirada aan wakiil uga ahaa wasaaradda waxbarashada waxbarashadana ani waajibkayga intii itaalkayga aadaan oga shaqeeyey muxuu ahaa laygumi soo faragelin jirin muxuu ahaa inaan hawshaas qabto anigana 100% waxaan maalintii shaqaynayay ilaa 16 saac maalin walba waxaan isleeyahay wixii waajiba ku saarnaa si fiican ayaa u xist midda collectiveka oo miiska golaha wasiirada inta badan wixii oo crossectional oo wasiirada oo dhan khuseeyo oo miiskaas in la keena ay tahay waxaa keenaya prime ministerka markaa waa laga doodaa sida doogu yahay waa laga doodaa go-aanada markaas haboonne ama consensa lagu gaara ama loo codeeya inta badan go-aanadaas maadaama wasiirada marka horeba oo layskaga soo xusho wasiirada yani mataqaanaa intooda badan lagu soo xusho wasiir biri wixii la raba laga yeeli karo bannaankaa lagu soo karkariya waxaa arkaysaa mararka qaarkood wax uu barnaamijku keenayo oo dhinac ka raran oo lala ordaayo annagoo dhowr wasiiraha waa ka hortegi jirnay waa diidi jirnay marka macnaheeda ma aha markaan meeshaas ku jiro inaan loyal u ahay anigu farmaajo waxaan loyal u ahay muxuu ahaa sharciga iyo dastuurka ummadda soomaaliyeed kaasaan u shaqayn jiray hadduu shala khaldanaa inoo u sheegi jiray dhowr maraana u sheegay intaan la kulmaaba iska yareed laakiin through the prime minister waxyaaba uu soo dhiibay waa ku celi jirnay waa dhihi jirnay waxaan wax soo shaqaynaa maaha inta badanna waa nala dulmarsii jiray laakiin marka taa macnaheeda ma aha subax haddaan u shaqo tegay qaranka soomaaliyeed inaan maanta aamusoon oonan shalayna xagga markaan joogaan waxaan qaba ka sheegaayo u bannaanka ka mahadlayn haddana markaan bannaanka joogo hadday wax khaldan jiraan waxaan leeyahay waa khaldan yihiin marka ceeb ma aha in la yiraahdo muxuu ahaa farmaajo waa khaldan yahay su-aashaas dhowr maraa la weydiiyey waxaan ka shaqaynayaa qaranimada soomaaliyeed welina waa ka shaqaynayaa haddadaas la joogaan ka shaqaynaa oo maadsantay